qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee xirada qaxootiga ee dhagaxley ayaa maanta dhigay dibad bax ballaaran waxayna isugu soo banaanbaxeen bannaanka weyn ee UN-ta si ay cabashadooda ugu gudbiyaan hay'adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray laamaha ammaanka si ay uga hortagaan qalalaasaha iyo rabshadaha laga cabsi qabay inay sameeyaan ardaydan sameynaysay bannaanbaxa. Ardaydan ayaa waxay cabasho weyn ka muujiyeen waxbarasho la'aanta ka jirta iskuulada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: magacayga waa Samow Aadan Jalle, waxaanahay ardayga ugu da'weyn iskuulka Tabakal. Aniga oo da'ah ayaan iskuulka Tabakal ayaan hadda form 4 ah. 2016 baan galaas soo bilaabay ilaa iyo hadda galaaska afraad baan socdaa. Waxaa waaye iskuulka dhib baan ku qabnay. Dhibka maanta na soo kiciyey ee ardaydan iskuulkoodii ay dhiganayeen ka soo bixiyey waxaa waaye waa dhibaato jirto. Dhibkaasoo ah nin maanta waxbarasho haysto oo secondary haysto oo waxbarasho haysto waxbarashadiisii kama tagay. 1500 arday baan nahay, 1500 arday maanta inay isku raacaan inay iskuulkoodii ka dhaqaaqaan waa dhib keene. Soomaalida waxay tiraahdaa ciyowgii dharaar ciyaayay wixii ka ciisiyuu qaba. Waraabo duur magaalo ka dhexyeeray haddaad aragto wuxuu u yeeray buu qabaa, waraabo duur magaalo ma dhex imaado. Maanta waxaan u sheegayaa dadkan na dhegaysanaya, dadkan na daawanaya, dhibaatada maanta bannaanka na keenta mid fudud ma aha, mid laga soo qaado meel dhowna ma aha. Dhibaatooyinkaasoo ah annaga helmastaa iskuulka noo joogi jiray, iskuulkan 11 san u dhisaya, sanadkana 11 u ah, 8 sana ma helmastaa maamulay, weligeed iskuulka performance-kiisa ma aragtaa ee hoos uma dhicin, buundadiisa hoos uma dhicin. Ninkan 2 sano nala jooga, 2 sano nala joogo, ilmaha annaga E iyo D waxaan ahayn maqaataan. Waxaasna waxaa keenaya waa maamul xumi na haysato, maamul xumi na haysato. Meeshii marka waxaa yaalla macalimiintii gaalada ahaa waa uun mid ku garaacayo uul kula daba taagan iyo mid uun albaabka kaa xiranayo, buugaagtii laibrariga taalay oo ilmaha ay u baahnaayeen oo hay-adaha samafalka noo keeneen ee jaaliidaha noo keeneen ee ardaydii Soomaali maaragtay youth society ay noo keeneen yaa hadda nooga xiran laibrariga. Nimbaadma Qaasim Xuseen, waxaan ka mid ahay ardayda Tabakal Secondary School. Waxaan ka caawinayna waa maamul xumo, sidaa sheegay wiilashii iga horreeyay, maamul xumo iyo waxbarasho la'aan aan ugu qasabtay oo maalmaha dhanna wadaystay. BTA-da waalidiinta u tageen, hay-ad walba waa loo tagay oo waxbarashada shideedni kwanza mubedelishe mwalimu mkuu wa shule wetu Tabakal Secondary School. Ya pili, sisi tuko hatuna walimu, walimu wetu hawakutosha, hatuna viti vya kukaia, tuko na shida sana ya viti, tuko na shida sana ya mwalimu. Na vile vile ambao tumeungana na walimu wetu na wakuu wetu wa shuleni na wakurugenzi wetu wa shuleni tumekosa kwamba. Dhanka kale, waalidiintii dhalay ardaydan ayaa iyaguna aad uga hadlay waxbarasho la'aanta ka jirta iskuulka, iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: midda midda oo aan weligeen caalamka dhacday maa dhici doontana ma ardayga waxaa loo baahan yahay miyo bulshada soo dirsatayba arday xiisadiisa inuu yahay arday xiisadiisa iyo waqtigiisa dusilin waxaas maasha waxaa nool ma taalo meeshaas waa dhibaato. Arday xuquuqdu si beelay u dhaltay waa marka waxaan codsanaynaa hay-adana UNHCR. Waxaa la rajaynayaa cabashada ardaydan in wax looga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay sheegeen guddiga xerada dhagaxley. Ugu dambeyn, ardaydan dibadbaxa sameynaysa ayaa sheegeen inaysan dib ugu laaban doonin iskuulka haddii wax looga qaban waayo cabashadooda. Amran Cabdiraxmaan Maxamed, Star TV, Xeryaha Dhadhaab.